اسمها قلب ciidamada qalabka sida Soomaali SNA waxaan ka hadlaynay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan sumad qadin lahayn ee sumad Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynay SNA waxaan sida fahmay SNA noocay weeye kuwa hadda jira oo loo yaqaan noocyo SNA dadtahay maxay yihiin ciidamada ka hawlgala dowlad goboleedyada daraawishta Puntland daraawishta Jubaland dadka Hirshabeelle ka saagoostii joogtay ayagu yiri SNA mahmiya ciidan Soomaaliyeed mahmiya waajibaadka ciidankaasi leeyihiin malhamiya xuquuqda kuwan leeyihiin si looga fakaray in loo fakar mahmiya waa muhiim inaan isla fahmo haddii kale ma noqonaysee waxay noqonaysaa ciidan meel gaara jooga deegaan gaara jooga reer gaar ahi inay noqdaan SNA saxna ma Thank you.